sanad walba markii roobka yimaado ama wabiga fatahaad uu keeno waxaa kala go'a xaafadaha. Waa mid ka mid ah odayaasha degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan. Isaga iyo qaar kale oo ka tirsan odayaasha degmada Buulay ayaa nagu baaqay maamulka degmada iyo guud ahaanba shacabka dhismaha wada xiriirisa labada gedi ee magaalada oo dhowaan ay fatahaadii wabiga Shabeel ay jireen. Waxaan taaganahay haddii nahay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buuleburde oo gudoomiyaha horkacayo meel culays ka jiro oo wax badanna uu ka jiray oo degmada Buuleburde ka mid ah. Culayskaasoo ah sanad walba markii roobka yimaado ama wabiga fatahaad uu keeno waxaa kala go'a xaafadaha iyo magaalada. Magaalada sideeda dhan waa kala go'daa, barina magaalada waa jirtaa oo ruxsinna waa jirtaa. Nin baahi tiri kara oo shaqsi uma badna waxay u baahan tahay in la iska kaashado. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa waddadii halbowlaha ahayd isku xiraysay bulshada Buuleburde waay bar iyo qoraxsan. Markaan aragnay rag naga horreeyey inay wax ka qabteen na ay la gaabisay muxuu ahaay dantu, waxa uu istaagay hadda odayaashii dhaqanka iyo maamulkii oo iskaashane degmadu marka inay isxilqaanto oo danaheeda fiiriso oo halbowlaha lagama maarmaanka ay wax ka qabato degmada looga baahan yahay. Maaha wax nin leeyahay, maaha wax laba leedahay, waa dan ummadeedoo loo dhan yahay. Magaalada waa jirtaa meelo sidaas oo kaleeto godad ah oo aad u liita, laakiin waa kala miisaan badan yihiin. Maamulka iyo shacabka degmada Buulay ayaa wada qorshayaal soo kabasho u muuqda oo la xiriira saameynta aan wanaagsanayn ee fatahaadda wabiga Shabeel uu ku sameeyey degmada Xamuudaacad, Raadiyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.